السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ونكسن دوود يا الملك استوى الدنيا نقرأ سعوتان وبلما سبتها بشا ستبر نو أفر يتوان سنة اللوضة كوني أفر لا تنكا قضباء برامج كينا كم أغلى دون تان نوحا كامدا دوردها الصومالية هي إيتوبيا وهذا الله عدق استأبصدي يدو قدهان با هلا تلامين دوردها الصومالية حين لغا مركاسي فدي حد وين ودن كالدبلوماسية داي وجهيسو كديو هذا الكسو يري مركاسي وزير كاريمها ديبا داي دوردها فترة الكاية الصومالية waxay isbarrig ugu sameeyay markaas hadalka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxana gudahan la tilmaamay in diblomaasiya har markaas ay u fashilantay dawladda Soomaaliya haddii maxay markaas hadalada ka soo kala yeeray labada markaas wasiir arrimaha dibadeed dawladda Turkiga waxay qarka u saarantay in gudahan xilligan ay gacmaha ka taagato in ay la dhaxayso labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladdu halkay maraysaa inay doonaan maxaas soo kordhay dowlad Turkiga markaas waxa kala duwan ayaa ka soo baxay xilligan inay markaa ay qarka u saaran tahay inay gudahan banaanka ka istaagto inay dhamayso ama markaas ay dhaxdhaxaadiso labada dhinac xilli loo balansanaa in markaas ay isbuuca soo socda isku arkaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya wadanka Turkiga iyo gudiga doorashooyinka Soomaaliland oo xilligan diyaar garow aad u xoogan ugu jira doorashooyinka Soomaaliland ee la filay inay dhacaan markaas dhamaadka sanadkan gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxaa dhaxdhacay saacadihii ugu dambeeyay arrimo la yaab leh kadib markii ay dhaariyeen xubno kamid markaasii xubnaha kamid noqon doona gudigaasi ee markaasii loo xilsaaray doorashooyinka Soomaaliland gudiga reeniga doona ayuu waa gudiyadii hore ee soo qaban jiray doorashooyinka Soomaaliland waxay markaasii ku kala duwan yihiin iyo xisaabta tartamaysa iyo wali markaasii haatan sidii caalamka looga hadalhayo doorashooyinka Soomaaliland oo aad markaas saameyn u yeeshay ka badan tii markaasii ama doorashooyinkii hore ee ka dhacay markaas Soomaaliland qodobada iyo qodobada kala fasan ee barnaamij ku maqli doontaan saaxiibeyl soo dhawaada aan ku bilownay waxa saacadihii ugu dambeeyay markaas hadal kala duwan isdhaafsaday labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaan ku amri doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in gudahan baa ay taageeri doonaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha waddankaas Itoobiya haddii ay dowladda Itoobiya ka noqon weydo heshiiska la gaadhay Soomaaliland hadalkan ayaa noqday markaas hadal saacadihii ugu dambeeyay qadaarigay suurbaahinta caalamka waxana ay sheegeen in diblomaasiyahan markaas laga fiicnaayeen xilligan dawladda Soomaaliya hadalkaas markaa uu ka soo yeero xilli dawladda Turkiga ay aad markaas isugu hawleysay in labada dhinac khilaafkooda ay markaas xaliso waxaan loo balansanaa isbuuca soo socda in markaas ay isugu tagaan labada dowladood waddanka Turkiga danka kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya isagu diblomaasi ahaan aad ayaa markaas xilligan loo amaanaya waxana uu sheegay in gudahanba khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xal laga gaari doono waxana uu sheegay in uu dhamaan doono wax walba oo markaas xilligan dhex yaala labada dowladood waxa uu sheegay in iyagu mar walba ay u taagan yihiin astaan nabadeed iyo waliba in khilaafka lagu dhameeyo gudahan si hoose oo labada dowladood markaas u dhaxeysa labada hadal ayaa markaas la isbar wareegay waxaana la sheegay in gudahanba ay u muuqato in dowladda Soomaaliya diblomaasi ahaan ay looga guuleysan karayo oo in la soo istaagto markaas banaanka dagaal ayaan qaadaya iyo weli markaas ciid ayaan taageeraya iyadoo la ogeeyay markaas xaaladda dhabta ay ka jirto gudaha Soomaaliya isla markaana ciidamada marka Itoobiya inay ku sugan yihiin geed walba oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya inaa markaa hadaladaas ka soo yeeraan adiga ayuun baa ku dhimayaan balse waxa markaas kuma soo kordhinayaan ayaa qaar ka mid ah warbaahinta markaas Soomaalida iyo caalamkuba ay dowladda Soomaaliya xilligan aad ugu dhaleelayaan waxana ay dowladda Soomaaliya markaasii ay ku dhaleelayaan sidoo kale in loo baahnaa hadii ay markaasii muujinayso adeeg iyo waliba inay talaabooyin qaadayso in loo baahnaa inay gudahanba ka baaqsato wada hadalka xilligan kula jirto iyo waliba mees wada fariisiga ay markaasii la tageyso mar walba dowladda Itoobiya oo ay taagnaato ilaa iyo dowladda Itoobiya intay ka noqonayso heshiiskaasi la gaaray Soomaaliland anigu ma tagayo meelna ee markaasii dowladda Itoobiya waa inay talaabo qaadaa oo ay ka noqoto heshiiskaasi taasina ma aysan sameynin oo dowladda markaas Soomaaliya meel walba waa ay taagan tahay warbaahinta ayaa markaas waxay qaadaa dhigayeen gudaha markaas diblomaasi ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo markaas fashilka ay wajahayso soo kalaan dowladda Turkiga markaas ayna ku qanacsanayn talaabooyinka ay qaadayso markaas wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya taasina ay u horseedi karayso in gudahanba Turkigu uu weecdo dhanka markaas dalka Itoobiya oo diblomaasi ahaan markaas iyagu waxay doonaan xilligan ha qaadaan ama talaabo kasto Itoobiya ama wax walba ay qabto markaas waxa ay u muuqataa in diblomaasiyadda oo ah markaas khiyaamo ay dalalku markaas ku adeegsadaan in wajiga loo furo isla markaana marka wixii la doono markaas ay hawlaha ka qabsadaan gudahan arrimahaasi dowladda Soomaaliya iyadu xilligan waxay u muuqataa in wax walba ay soo wada baxday oo banaanka wada taalo balse dowladda Itoobiya waxay u muuqataa in ay gudahanba
ay muujinaysay inay ka aqli badinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ka diblomaasiyad markaasi fiican tahay. Waa sida qaar ka mid ah warbaahintu ay qorayaan. Isku soo duuba dowladda Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u sheegtay inay taageeri doonaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Jabhado badan ayaa dagaalamaya xilligan dagaalo xoogan ayaa ka socda markaasi qayb ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Jabhada Fano ay ka soo horjeedaa dowladda federaalka ee Abiy Axmed uu hoggaaminayo. Sidoo kale kooxaha oromada ee Oola markaasi iyaguna waa ay dagaalamayaan oo ay ka soo horjeedaan. Waxaa sidoo kale iyaguna aanan xilligan gudahaanba guux uu ka jira dhanka waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Oo kooxii TPLF-ta markaa ilaa iyo haatan kuma qanacsana, balse waxaa xilligan ay u muuqatay inay iyagu iska tabar dhigeen oo dagaal toosa markaas iyagu kulama jiraan dowladda Itoobiya. Arrimahaas oo dhan waa ay jiraan. Sidoo kale ONALF ayaa iyaga laftoodu xilligan dowladda markaasi dalkaasi Itoobiya is hayaan. Kadib hadalkii ka soo yeedhay markaasi taliyaha ciidanka milatariga ee dalkaasi Itoobiya, haddaba ayay taageeri doonan ayaa la isweydiinayaa guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa arrimahaas oo dhan markaasi ay yihiin kuwa guud ahaanba xilligan dul hoganaya. Dowladda Soomaaliyana ma taageeri doontaa guud ahaanba jabhad ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Itoobiya? Maxayse ku tari doontaa ayaa la isweydiinayaa, iyadoo la ogyahay markaasi in dowladda Soomaaliya wadnaheedii la joogo oo markaasi ay Itoobiya waxba markaasi aynan ka qarsan karin, oo dowlad xuduudahaaga markaasi ay ka xidhan yihiin oo aynan isdhexgelin, oo markaasi aad xuduudahaaga ogtahay meeshay ku dhammaadaan iyo ciidankooda halka ay joogaan, iyo markaasi guud ahaanba aad saas iskula socotaan ayaa aad markaasi colaad ku kicin kartaa ama aada dagaalami kartaa oo markaasi aad guud ahaanba taageeri kartaa cadowooda, balse dowlad adigiiba gacanta kugu haysa oo guud ahaanba markaasi kugu dhex jirta oo meel walba kaa taagan oo xalana joogta oo markaasi madaxtooyada Soomaaliya markii wax yar laga soo baxa markaasi jooga oo meel walba markaasi guud ahaanba iyagu jooga, sideed markaa ula dagaalamaysaa oo markaasi aad dagaal ugu baaqaysaa? Waa qaar ka mid a markaa su-aalaha ugu adag ee warbaahinta qaar ay weydiinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, bal in aanay guuxeeda ka dheerayn oo loo baahan yahay markaasi in wax walba ay si taxadar leh u dhahdo ama markaasi tallaabo kasta iyagoo aanan bannaanka keenin ay markaasi u qaadaan haddii ay markaasi tabar wax ku qaban karaanba. Haddaba markaasi waxaa dowladda Soomaaliya markaasi loogu baaqay in xaqiiqada dhabta markaasi aynan ka fogaanin ee ka jirta markaasi geeska Afrika. Waddanka Turkigu dana badan ayuu markaa Soomaaliya ka leeyahay, marka la isbarbardhigo danaha uu ka leeyahay Soomaaliya iyo danaha uu ka leeyahay Itoobiyana waxaa dhanka danaha markaasi badan Soomaaliya. Oo Soomaaliya xilligan cid kula tartamaysa ma jirto Turkiga, cid markaasi ku haysatana ma leh, oo waa meel markaasi uu isagu meerka bannaan ka helay. Turkiguna ma rabo markaasi, waana meel istaraatiiji ah oo guud ahaanba uu mustaqbalka meelo badan markaasi ku xukumi karayo. Waxaana u arkayaa Turkigu markaasi in halka ay tahay meel uusan iska fasixi karaynin ama una markaa dheel ku sii dayn karaynin. Haddii ay labada dhinac Itoobiya iyo Soomaaliya isqabsadaanna, Soomaaliya dhankeeda ayuu marayaa Turkigu, sida haatan markaasi muuqata inta uu joogo Rajab Tayyip Erdogan. Maadaama markaasi istaraatiiji ahaan marka laga soo tago saaxiibo iyo arrimahaasi, istaraatiiji ahaan ayay markaasi Itoobiya iyo Soomaaliya markaasi fariga markaasi ay Soomaaliya kaga fiican tahay istaraatiijiyadda iyo dhankaasi. Waana sababta markaa Turkigu uu guud ahaan xilligan labada dhinac uu doonayo inuu isugu soo dhaweeyo. Itoobiyana dad ayay haysaa iyo markaa saameyn ay ku leedahay qaaradda Afrika iyo arrimo badan oo markaasi uu Turkigu arkayo. Soomaaliyana waxay haysaa markaasi dhul istaraatiiji ah iyo guud ahaanba markaasi meel uu caalamka markaasi Turkigu kala socon karayo, wax badanna markaasi u goynaysa haddii uu caalamka la shirtago Soomaaliya. Balse Turkigu haatan xaaladdu ay ku sii xumaanaysaa marka la eego siday wax u socdaan iyo weliba hadallada xanafta leh ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in wadamada qaar ay markaasi soo tabinayaan xoga sheegaya in dowladda Turkigu ay haatan markaasi aad uga cagajiyeyso ama ayna dardartii hore ku wadin wadahadalkan, oo ay doonayso markaa labada dhinac markay isku imaadaan oo waddanka Turkiga la isugu tago isbuuca dambe inay runta u sheegto oo markaasi ama heshiiya ama markaasi kala taga ay la tagto halka dowladda Turkiga. Warbaahinta qaar ee gudaha waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay soo tabinayaan in dowladda Turkigu xilligan aynan xoog badan gelinaynin marka la eego wadahadaladii kan ka horreeyey oo ay juhdi badan dowladda Turkigu markaasi gelinaysay. Wasiirka arrimaha dibadda xitaa uu safar u galay markaa magaalada Addis Ababa, balse haatan lama oga waxa ay la shirtagi doonaan labada dhinac, balse xaaladdu weli way cakiran tahay, rajo badanna markaasi lama muujinayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, utan iyo kulanti dambe nabadgelyo.